ka dhacay laba beelood oo walaalahooda dhibe, dhimasho iyo dhaawac waa ka dhacay. Qaladka maalmo walba dadka shacabka ay iska gelayaan oo ay isku samaynayaan bayna ka mid tahay. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dad wada isku deegaana wada dhashay, xidid iyo xigaalaba wadaa bilaasha ka dhaxayso arrintaas. Marka markii dagaalkaas dhacay, ciidan baan u diray. Ciidankii waana hadda dhexgalay. Hadda wixii dhintana allah u naxariisto, wixii dhaawacana allah caafiyo, kuwa kaletana allah kala badbaadiyo. Waan gartay, waa tallaabo aada u qurux badan in maleeshiyaad kala kala qaaday, ciidamo aad kala dhex dhigteen, laakiin dagaaladii iyo khasaarihii dhacay iyo xal ma laga gaaray? Mise waa waanti unbaa socota? Weli waa socota, waa waanti waa laga gaaray insha allah. Wadayaal, xildhibaano, wasiirada galmudug iyo quwad dowladda dhexaada waa jiraan, ciidanna waa ku dhex jiraa dowladda federaalka ka tirsan. Marka way fican tahay, meel fican bay maray. Waan gartay. Taliya, waxaa soo baxaya saacadihii u dambeeyey oo adiguna aan rabaa in ay xaqiijisid warar oranaya ciidamadii xoogga ee deegaanka Labagale loo diray ba waxay la kala safteen maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamaya. Warkaas ma jiraa? Barbadan wey xoogga ma jiraan. Warkaas adiga ay xaqiijinayo waxba kama jiraan? Wax allaala wax ka jira oo ka awuuran ma jiraan. Waa waxna tashiid waayahay. Ciidamadii xoogga dalka ayaa deegaankii Labagale jooga oo maleeshiyaadka kala dhexgalay. Sidaas waye marka xalku. Saas waye warku. Waayahay. Odayaashii dhaqanka ee hubka iskugu dhiibay dhalinyarada dagaalamaysa, iyaga ma la hadasheen oo ma la fariisateen? Wallaahi haddii xaqiiqda laga hadlo, haatan nooma cadda odayaal hub isugu dhiibay. Laakiin dadkaani waxay ku jiraan, waxaan meeladahay weeye, deegaanka isku qabsadaan, iyagoo heshiis marka hore laba beelood meesha ku dagaalantay heshiis bay ahaayeen. Maalin marka maalmaha ka mid a walo ka midihi sida naloo sheegay, iyagoo wada degan oo wax walba ka dhexeeyaan baa daraad arrin daraadeed baa lasugu yimid. Kabacdina xabad baa ka bilaabatay, intaasoo qofna waa ku dhimatay, intaasna waanu way ku dhaawacantay, intaasoo hantiya waa ku burburday. Marka arrintaasi arrin aada u fooxan weeye. Inta badanna galmudug yoolo ka mida way ka dhacdaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxa loo baahan yahayna maahan dadku ayagoo walaalaa aan waxba ka dhexayn bay waxaan meelahayn ku dirirayaan, isku leynayaan, isu xasuuqayaan. Marka haddaan kuu soo koobo cid hadda aan leeyahay inay hubbay isugu dhiibtay iyo waa la kala safatay iyo odayaal baa isku diray ma jirto. Waan gartay. Taliya, dagaalku wuxuu ka bilowday sidaan xogta ku helay, waa baraag biyo lagu shuban lahaa, ku shubmaysid iyo waa lagu shubayaa. Baraagtii dhiiggaas uu ku daatay, dhaawacaas uu ka dhashay, lagu barakacay, maxaa iyada laga yeelay? Baraagtii meeshii odayaal basaan kuu sheegay mas-uuliyiin badan oo galmudugo ama dowladda dhexaha hadda ku jira, iyadana waa la xallin doonaa insha allah. Waayahay. Marka ciidamada xoogga dalka ee deegaanka aada geyseen, ma deegaanka muddo miyay joogayaan, mise maleeshiyaadka markii kala kala qaada unbay dib u soo laabanayaan? Ilaah iyo inta amniga xaqiijinaya ma joogayaan insha allah. Waayahay. Dadka iyagu ku lugta leh colaadan oo laleeyahay dabaday ka riixayaan, nooc walba ha noqdaane, tallaabooyinka idinkaga haboon oo aad ka qaadi kartaan muxuu noqonayaan iyagana? Waxaan mooday inaan kuu cadeeyaan kuwiciba hadda gaar aan ugu eedeen aan leenahay dagaalkii dabada ka riixsan. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
صدح بقول أوفرين قراليبا وقشو بإيفيسي بلاس كاقا حدك تطبال لباتاني أفر حدك نمبركا حدك لعكتا أفرقيس أما كاركا كوهادلكا حدك بقول لباتاني اللح أفرقيس كديمنا راع تلماماها